السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مو قال كأنه وحين كقف لونا سببتك كأنتي إن عمل ذي يعمل قرية دي دونك يسبدلان إن ميلو سحريها وبرف كدعو إن ميلو برواقاها الروب كي كعررو إيان دول كان الصوماليات وايه ودن بيي أبا ربا حد لأو يسجدن بيي لكل ميي وحنا وحاسوردن سببي سنتكي مترايل sunta kimatrail waa hawo kiimikal ah waxa helay oo alkumay khubaro ka mid ah midowgii soofiyeedka markii uu soofiyeedkaasi burburay ay kala daateen waxa ay khubaradii u gacan galeen yuhuudda iyo mareykanka waxana halkaas lagaga bartay sameynta hawadan sunta waa hawo aad u halis ah waxa lagu maamulaa cimilada iyo cimilo gooreeda waxana ay ka mid tahay hubka ugu culculus ee caalamka u adeegsadaan dowlad kasta oo ka dhiga adeegtana waa lagu weeraraa waxana ay ka mid tahay waxyaabaha sababay inuu badiba adduunku mudeec u noqdo oo ama ay ka cabsadaan ama ay gacanta hoos horsadaan oo deeqbixiyayaal iyo wax lamida ugu yeedhaan hawadan waxaa qaada diyaaradaha kadib hab qiiqa oo duqnimo garato ah ayay u sii daayeen waxaana loo maleeyaa qiiqii diyaaradda in badanna waynu ku aragnay hawadeenna diyaarad qiiq cad sii daynaysa kadibna caddaankaasi uu baahayo oo fidayo waana suntan kimatrail marka ay hawada ku baahdo suntani fallaadhihii cadceed ee waxtarka lahaa way caabiyaysaa daruurihii roobana way firdhinaysaa hawadii diirannadu way qaboojinaysaa taasoo sababaysa inay baraf noqoto in badanna waynu aragnay meelo aan baraf layahaan jirin oo uu baraf ku daayo sidoo kale suntan ilen waa hawo baahaysa e marka ay hoos u soo degto waxa ay saameyn xooggan ku yeelataa caafimaadka aadamaha waxaana ay waxyeelo ba'an gaadhsiisaa unugyada habdhiska neefsiga sidoo kale dhibaabaha ay geysanayso waxaa ka mid ah inay sababto xanuunka alzheimer oo ah xusuusta oo qofka ka lunta ama aada uga yaraata waxaa sidoo kale xogo cilmiyeed oo laga diyaariyey suntan ay sheegeen in laga soo bilaabo maalintii la adeegsaday ilaa sannadahan ay sababtay inay meelihii lagu rusheeyey waayaan 22% ka mid a iftiinkii cadceedda maadaama ay fallaadhaha xabisayso qorshaha ay ka leeyihiin masuuniyiintu suntan ayaa ah inay ku baabi'iyaan cimilo gooreedda dhulka islaamka iyo ciddii ka hortimaada qorshaha ay u diyaariyeen soo dhoweynta masiixu dajaal waxaana ay ku tali jiraan in 2025-ka cimilo gooreedda ay si rasmi ah u maamulaan waa sida ay qorsheynayaane haddaba daawada dhulka soomaaliyeed waayahan dambe waxa uu la kulmayey roob yaraan abaaro iyo aafooyin soo tarmaya in badanna waynu aragnaa diyaarado suntan hawadeenna ku sii daynaya haddii aynanu dhugmo yeelanna laga yaaba muddo yar dabadeed inaynu la kulanno cimilo cusub oo aynu ku dhibtoonno laqabsigeeda abaaruhuna inagu sii baahaan kadibna dhulkeenna oo awalba saxare wee ka ahaa uu wada xaalufo taasina ayna gelin siiso inaynu nidaamka cusub ee caalamka toos gacmaha u hoos hoorsanno ilaan iminkaba waynaga deeqbixiyayaasha ku tilmaanna e sidoo kale waxa ay suntani ka taageeraysaa in dalalka islaamku ay gudahooda ku mashquulaan oo abaaraha iyo aafooyinka saameynaya xalintooda ay kaga mashquulaan inta adduunka iyo iyagaba loo tashanayo waxay ka duulayeen xadiisyada nebigeenna sallallahu calayhi wasallam ee tibaaxaya inuu dajaalsamada amrayo oo ay roob da'ayso dhulkana uu amrayo oo uu ugbaad iyo naq soo bixinayo waxay doonayeen maadaama ay nidaamkiisii hadda dabada haystaan inay soobadda dejiyaan arrimahaas ay masiixooda ka sugayaan oo iyagu sii sameeyaan suntan kimatrail waxay ka kooban tahay 2 magac oo isa saaran oo ah kimikal oo macnaheedu yahay kimiko iyo trail oo ah raad ama waxa uu shay ka tago macnaheeduna waa raadkii kiimikalka ama raadka ay kiimikalada sunta ahi ka tegayaan waxay dadku u maleeyaan qiiqa diyaaradaha ee caadiga ah balse qiiqa diyaaradaha waxa la yidhaahdaa contrail oo laga soo gaabiyey erayga condensation trail oo isagu dhibaato sidaas male ee waa qiiquun balse tani waa kimatrail oo waa sun halisa daawade waa hubka kiimikalka ee sida bareedhka ah loo adeegsado waxaana sidoo kale jira hub biology ah oo nool oo isagana dhanka caafimaadka laynooga adeegsado dhulkeenna soomaaliyeedna roob yaraanta iyo abaaraha soo wajahaya waxa ugu badan ee sababaya waa diyaaradaha habeenii maalin sunteenugu sii daynaya wiigii walbana mar ama laba ayaad ku arkaysaa samadeenna markaa dibadda u soo baxdo diyaarad waxaa aad dibadda ka sii daynaysa balse waad ku niyadsan tahay oo qiiq ayaad u malaynaysaa ee waa sun adiga iyo dalkaagaba dilaysa haddii aad doonayso inaad fahanto ujeedka ay hubkan kiimikalka u adeegsanayaan
waxa laga hayaa Marshal Zhukov oo ka mid ahaa olkii casaa ee midowgii Soofiyeedka, erayo ay ka mid ahaayeen dagaalka soo foolkale hubka nugliyeerka iyo ciidamada cirka oo keliyahay guul kama keeni karaan, ee waxaa loo adeegsanayaa hubka kiimikalka ah iyo hubka biolojiga ah si ay taageero ugu noqdaan hubka soo jiraanka ah iyo nukliyeerkaba. Suntan iyo sumo kale oo aad u badan oo dagaalkii koowaad adduunka iyo kii labaad adduunka la adeegsaday welina la adeegsado laakiin aynan aad u aqoon, waxaad si toosa uga soo helaysaa kitaabka Aslixatu Dimaaru Shaamil.